إيد ونعكسن مرابط كستجتهين ورد دقة أجار وينسو قارئ يا شجع يا إن بقرتويد السعودي جاء يقول واقضي إن بري أحدا أي تهاي مالك كوباد عيد الفطر جاء. إيد ونعكسن الله ما أنت يا أنت إيد ونعكسن السعودي جاء واحد شجعان إن لاركي بشه كوباد عاوة. السعودية وحي شاغان إن لاركي بشا عاوة استمركانا بري أي تهي مالنسة كوباد عيد الفطر إن المسلمين تأغوهم بليين أيان بلا شدا بشا شوال إذو كلا دولة داي مرات كعربتا ياقود واضي إن بري أي تهي مالن عيدة يدو بشا لغاركي مغالا دا أبو دابي مالنتي ومانتا حلو هوري أيو وزيركا عدالة داي مرات كا نكلي لادا السودان بن سيد وشاغي إن قد يوصارين باريطانكا بيشا لكن وحو مسلمين تاوهم بريي غوردو برشادة بيشا شوال إيا فحد عيدة بيشي رمضان أيانا كدقان إن أي كود ماتي سغالي لبا تمالين أوي مسلمين تاسوسو نايين وحانا بطان يوتيوب كتو سيلميس و إيوهم بريين إيا مالي تكو باد عيد الفدريقا warar kale oo hadda ku soo dhacay warqabadkeena waxay sheegayaan in gudaha dalka Soomaaliya laga arkay bilashada bisha Shawaal ee taasoo ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ay sidoo kale qayb ka arkeen bishan wadamada kale ee caalamka muslimka marka loo fiiriyo degmada ama xaafada Buluxubay oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa goor dhow dadku sugan waxay sheegeen in ay arkeen bilashada bisha Shawaal isla markaana ay bisha arkeen sidoo kale degmada Mahday ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa dadku sugan oo waxay soo sheegayaan in ay arkeen bisha taasoo ka dhigan in bari hadduu eebaha inoo saamixo ay tahay maalin ciida oo sidoo kalena bisha laga arkay gudaha dalka Soomaaliya waxaa jiri kara gobollo iyo degmooyin kale oo dalka Soomaaliya gudihiisa ah oo sidoo kale bishan laga arkay laakiin lay imika waxa la xaqiijiyay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in bishan laga arkay gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada Mahday weli waxaan wadnaa xiriirka aynu ku doonayno in aynu dadka kula xiriirno si aynu ogaano in la arkay bisha inkastoo muslimiinta guud ahaanba intooda badan ay isku raaceen amaba ay iclaamiyeen in biri haddii ay eebba inoo saamixo weebba inoo saamixo ay tahay wadamada kale ee laga arkay bisha ee islamar ahaantaana biri ay ciidda tahay oo iclaamiyey waxaa ka mid ah wadanka qatar kaas oo magaalada dooxa laga sheegay goor dhow in bisha la arkay oo biri ay tahay maalin ciidda hadduu eebbaha in gaarsiiyo sidoo kale wadamada kale waxaa ka mid ah wadamada khaliijka gaar ahaan wadamada bahrayn wadanka kuweyt iyo wadamada kale ee ku hareereysan ayaa iyagana sheegay in bisha laga arkay oo sidaa daraaddeed ay tahay dafi maalin ciida hadduu eebbaha inoo saamixo sidoo kale masaajidda ugu waaweyn ee wadamada muslimka sida wadanka sacuudiga iyo wadanka imaaraadka wadanka qatar iyo wadamada kale ee carabta ayaa masaajiddeeda waxaa laga akrinayaa dikriga amaba adkaarta ciidda iyadoo taasi ka dhigan tahay in hadda 25-ka bisha Juun 2017 ay tahay maalinta koowaad ee ciidda meelaha kale ee bisha laga arkay waxaa ka mid ah wadanka Indonesia sidoo kale wadanka Malaysia ayaa iyagana iclaamiyay in bari ay tahay maalinta ciidda wadamada kale waxaa ka mid ah Australia, Singapore iyo qaybo kale oo wadamada muslimka ay ku jiraan waxaa runtii aan muslimiinta leenahay hadduu eebbaha inoo wada saamixo bari ayna ku wada ciid wanaagsan ciid mubaarak waxaana ciidan ciiddeeda kale hadduu eebbaha inoo saamixo aynu ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo farxad bashbash iyo barwaaqo iyo in dalkeenna uu nabad inooga dhigo insha allah ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalo ducooyinkii iyo soonkii iyo salaadii iyo qur-aan aqriskii badnaa ee aynu soo sameynay iyo cibaadadii quruxda badneed ee aynu soo sameynay bisha barakaysan ee ramadaan waxaa idila socodsiinayay ogeysiintan walaalkiin cabdullaahi axmed nuur barteena youtube-ka ayaad kala socod doontaan wareysiyo iyo warbixino iyo dowladda federaalka ee soomaaliya haddii ay soo saaraan warmurtiyeed ama war ku aadan dalashada bisha Shawaal iyo in ay tahay maalinta bari aad u eebbaha inoo gaarsiiyo inay tahay maalin ciida iyadoo shaqaalaha dowladda ay heli doonaan fasaxiyo maalmaha ciida sidoo kalena waxaa dadka magaalada Muqdisho si weyn isugu diyaarinayaan iyo dadka guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dadka muslimiintaba
dilashada bisha shawaal iyo maalinta koobaad ee cid fadriga waad ku mahadsantihiin si aad muuqaalo iyo warbixino kale oo dheeraad u hesho fadlan subscribe doggeena qayb hoosena comments nagu reeb sidoo kale waxa aad la wadaagi kartaa saaxiibadaada adigoo share gareynaya muuqaalkan waad mahadsantihiin iyo ida wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ida wanaagsan ilaahay nasiiyay isaga kuwabaale ilaahay nasiiyay isaga kuwabaale alankeena iftiimay xidigtaak waastaysan alankeena iftiimay xidigtaak waastaysan ilaahay nasiiyay isaga kuwabaale ilaahay nasiiyay Isaga kuwabale